السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملك استاذ كسو كنتي بكسو دواد مقال كان وقال كان وحي نوغو ورمي دونا بإذن الله ساعد وقتي واسو دواد ساعدها قعنت لغو حرتو يسامين تا اي نلوش كو يشان اي نو مقال كان وغو ورمينا وعن كل ايه يسكتير ساعدها قعنت اناد قريغا كدكتين ميالها كان ان شيغي دونو حالدها نوعان اد حرتيد مكو نوعان اد حرتيد waayo negatif ayaa noloshaada ku saameynaya oo ay ku saameynaya cilmi iyo aqoon iyo wax la hubo ayaynu halkan inuu kugu sidnaayo si fiican aanu dhageysano biidnillaahi qalbigaya indhahana u fur waxaana noqotaa fariid ama fariidi soo jeeda oo nolosha aakhira iyo nolosha adduunyo mid walba meesha loo mara garanaysa ama garanaya kusoo dhawaada saacadaha qacmeed iyo saameynta nolosheenna ayaynu muuqaalka kan uga warramaynaa biidnillaah marka ugu horeysa insha allahu tacaala waxaynu sheegaynaa waa lagaba maarmaan qofyahow insaanka waa lagaba maarmaan ama waaba waajiba in saacadaadu waqtigaysan tahay yacnii waqtiga hadda jira iyo saacadaadu inay isla socdaan waa muhiim yacni maxaan u jeednaa haddii waqtiga hadda la maraya oo duhur ama habeen ka soo qaad uu yahay 3 saac ama 4 saac ama 5 saac adiguna 1 saac iyo 2 saac iyo wax dambe waqti dambe aad ama waqti hore ay saacadaadu sheegayso oo waqtiga aysan la socon waa khatar noloshaada saameynaysa lianna saacad asalkeedu horta waa maxay saacadu inta waa kelmad carabiya laakiin af soomaali markaynu firfirino gooraysa iyo waxyaalo lamid a la sheegay laakiin luqadaha kala duwan erayay wadaagaan oo halkaasi iyadana wax dhiba ma lahan saacaddu marka waa maxay waa noloshaada waxaa hagaya hadday waqtiga la socon macnaheedu maxay ka dhigan tahay inaad waqtigaadi ka hormatay oo hadday waqtiga ka horeyso hadday waqtiga ka dambaysana waxay ka dhigan tahay waqtigaadi iyo danahaad inaad ka dib dhacday noloshaaduna ay saagsaag tahay oo bimacna ay noqonayso qof aan ballanta ilaalinay inaad noqotid iyo waxay la midka marka saacadaadu ha ahaato mid xadidan oo waqtiga iyo qoraxda iyo xilliga jira la socoto horta waa muhiim taas iskaga tag marka saacadaha kharaabsan ama sakaraadka ama waqtigaba aan la socon lian maxaa yeelay waxay ku saameynayaan noloshaada qaab negatif ah iskaga fogow kuwaas tusaale oo kale markaad ballan leedahay xabiibkaadi la kulmisid ama xabiibadaadi ama ballan kale leedahay ama maamulahaadi ganacsiga wixii ama asxaabtaada kale la kulmisid saacad ha noqoto xoogaa fiican oo gooraysan oo waqtiga la socota oo yacni xoogaa indhaha u roon tusaale oo kale inay fiican tahay okay kuwaasoo dhan marka wixii intaa ka soo haray iskaga fogow waxaan kaloo ku leeyahay si dhammaystiran iskaga fogow in aad dhigtid saacadaada markaad futid dabcan dadka hadda maanta saacaduhu noloshooda ka mid tahay oo dadku iska jecel xataa iyagoon goorta iyo waqtiga ka fiirsan bay xaraga ahaan qaar baa dhowr saacadood leh xaraga ahaan u xirto iska faakahaysoo xirta habeenkii marka la seexanay qaar waa ku seexdaan qaarna meel bay intay iska furaan guriga dhigaan marka iska jir marka qaabka kan marka halkaa maraysid saacadaada markaad habeenkii ama gurigaba sidiisa maalinba aada joogtidba intaad iska furtid dhinaca bari guriga marka dhinaca jihada bari kaa xigta ha dhigi yacnii jihada bari ee qoraxdu ka soo baxda ama bariga gurigaada meesha uga aadan ha dhigin leanna waxaa la yidhahdaa jihadaas ama dhinaca bari waxaa ka yimaada caafimaadka dhinaciisii waaye caafimaadka ka yimaada oo waa caafimaadkii qoyseed iyo wanaagyada qoyseed baa xagga naruuraha iyo positiveka uga imaada marka ha dhigin leanna saacadba sideeda wax kooban waay waqti bay sheegaysaa waqtiga marku dhamaado waqtiga loo gudbaya marka caafimaadkaadu inuu waqti gaara noqdo iyo inuu waqtigaa ku dhammaado iyo farxadda gurigaada iyo qoyskaada waqtigaa ku dhammaado iyo waxyaalahaasoo dhan ayay sababaysaa lianna awoodda ay leedahay ee saameyneed ee hawo ayaa keenaysa inay tan ku saameyso noloshaada marka dhinaca bari ama jihada bari gurigaada ha ka dhigin saacadaada bataatanba sidoo kale dhinaca bari laakiin loo yaqaano koonfur bari koonfur bari dhinaca koonfur bari ee loo yaqaano ilaa jihooyinku markay 4 yihiin 4 daan ama 4 dhinacyo oo midba midka kale raacaya ay leeyihiin koonfur barina ha dhigin leanna waxaa la yidhaahdaa arrintaani waxa ay ka turjumaysaa macnaha hantida marka hantidaada goor ha iskaga xiran oo saacad ha iska hordhigin hanti iyo tanaad bay ka turjumaysaa waqtigaas ama dhinacaasi ee koonfur bari sidoo kale gurigaada jiifka qoyska
qolka jiifka ha dhigin saacadaba. Iga dhegaysta macluumaadkan, waxaan idiin sheegayo cid idiin sheegaysa ma jirto, oo idinka naxaysa ma jirto, isku mashquulaysa ma jirto. Anaa idiin sheegayo oo khubarada idiin sheegayso oo cilmiga iyo waxa idiin soo gurinayna wixii baaritaanka rasmiga ah ee waqtiga lagu bixiyey iyo dhaqaalaha lagu soo ogaaday ee adigaada gurigaada iska jiif waxba kale ogeyn, ku imaanaya iska qaado, bilaash ku qaado, lacag la'aan. Waxaan cidna kuma sheegin, weligaana laga yaaba inaadan maqal maqaarka, laakiin qaarkiina culuumta galay, dunyada galay, reer magaalka waxaa laga yaabaa ee wax baaray ee wax akhriyay inay ogaadaan. Qolkaada jiifka ha dhigi, gaar ahaan haddaad tahay xaas la qaba ama haweeney la qabo. Qolkaada jiifka ha dhigi, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Waxay saameyn ku yeelanaysaa saaxiibnimada adiga ninkaada ka dhexaysa. Waxay ka saameyn ku yeelanaysaa romantika adiga ninkaada ka dhexaysa. Waxay saameyn ku yeelaysaa inay daciifiso xiriirka qoyseed ama uu noqdo mid daandaanaba baaba oo malaariya hayso. Qolkaada jiifka ay gaarka hadhigin meel kale kee, meelaha la geyn kara iyo meelaha adigiisa jihooyinka iyo qaabka aanaba kuu sheegin insha allahu tacaala. Marka meel kastoo aad soo gaarta ha dhigin. Waa qodobkan aan kugu sii daray saacadaada. Meel kasta, miiskan saar, kumantiinkan saar, sariirta iska tul saar, halkaa ku tur. Meel aad soo gaarto dhanba sideedaba saacadaada ha dhigin. Ee meel u gaara u xadid sanduuq ama meel u gaara intaa sanduuq alwaaxyo xataa samaysatid, u gooniya ku gur saacadaha oo geli meel gooniya oo khaasa dhig. Lacagtaada iyo saacadda yaha isla dhigin, dahabkaada iyo saacadda yaha isla dhigin. Lianna maxaa yeelay saameyn bay ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay maalkaada inuu barakalaan ku dhacdaa macquula. Waxaa kaloo macquula in dahabkaadan uu dhumo ama uu laxado. Lianna saacaddu macnaheedu maxay ka turjumaysaa? Wax dhammaada, xoolahaada waa dhammaanayaan barakala'aan, dahabkaadana waa dhammaanayaan, balaaya qaadanaysa. Iska ilaali marka dahabka iyo xoolaha, bimacna lacagta, ha la dhigin marka aad meel dhigaysid. Meel kastana ha dhigin meel u gaara sidaan kuu sheegnay. Dhig dhinaca waqooyi waa okay, jihada waqooyi waa dhigi kartaa. Yani qoyska guriyeed jihadiisa waqooyi, leanna waxaa la sheegaa waqooyiga ama jihada waqooyi shaqo iyo firfircooni iyo dhaqaaq iyo waxyaalaha noocaasi maalgashi bay ka turjuntaa. Marka jihadaasi waa dhigi kartaa, leanna aasaas ayay shaqada iyo horusocodka u yihiin. Waxaa kaloo dhigi kartaa dhinaca koonfureed, iyadana mushkilad ma lahan oo taasay la mid tahay. Waxaa kaloo aynu rabnaa inaanu soo qaadano saacadaha qaababkay u dhigan yihiin. Saacaddu hadday dad qaarna way sameeyaan ama way raadsadaan, haddana waa lasoo saaray casri bayna joognahay. Sida wadnaha ama loofka u samaysan tahay iska ilaali, wax fiican maaha, waa wax la sharaysta waa. Leanna maxaa yeelay qaarkood waxay u samaystaan arintaas jacayl iyo xiriir iyo hadiyad iyo waxyaalo haya darteed, waxaanbay ku matalaan. Marka waxaa dhacaysa xiriirka inuu banjaro oo baaboo oo uu soo afjarmo saacaddiisu dhammaato. Marka kuwa nooca u samaysan ma fiicna. Waxaa kaloo fiican saacadda lambarada leh ee weligana xirin jirnay, lambarada ee tirada ku shaqeysa. Waxay ka fiican tahay midda wareega ku shaqeysa, wareega saa ugu shaqeynaysa ayaa ka fiican midda tirada. Tirada fiican oo yacni lambarada ku shaqeynaysa. Dadka qaar waxay sameeyaan oo casrigan hadda la marayo in sawirkooda ama sawir un ay saacadda dhex geliyaan oo halkaa laga arko, gaar ahaan sawirkooda. Taasna wax fiican maaha, sumcad xun ay aakhri soo jiida, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta, dadka hantida leh, dadka madaxda ayaa arrintaas ugu badanta. Madaxweynaha ama boqorka ama ninka mas-uulka ay arrintaas sameeyo markaa taariikhda sii raacday waa nin sumcad xun. Marka saacaddaada sawirkaada dhexdeeda ha dhigin, sumcad xun ay kuu sababaysaa. Waxaa laga yaabaa ashyaa ama arrimo noloshaada ku saabsan inay dhammaadaan. Xiriirkaadu inuu dhammaado, guurkaadu inuu soo afjarmo, ganacsigaadu inuu dhammaado, waxyaalahaad ku jirto inuu dhammaado, wax un uu noloshaada ka mid a inay soo afjarmaan ba laga yaabaa ay kuu sababi kartaa. Iyadana sidaasi ha sameyn. Waxaa kaloo iskaga fogaataa saacadaha qaabka mobeelka ahaan loo sameeyey, qaab mobeel ahaan loo sameeyey, sida mobeelka u samaysan, iyagana iska ilaali, wax fiican maaha. Qaybtan bay la macno tahay oo ay raacaysaa saacadahan wareega iyo midda afargeeska waa okay, kuwaas oo kuwa dooranaysa oo kuwa aka dooranaysa. Mar walba waxaad ogaataa shaqooyinka iyo afcaashaad qabanaysid inay noloshaada wax ku soo celin karaan, ama wanaag oo positif ku soo celin karaan, ama negative iyo xumaan ku soo celin karaan. Wax adduunkan iska socda ma jiraan. Wax kasta xikmadaha ka dambaysa, wax kasta shaqay leeyihiin, waxa jaamidaadka ee bilaa nafta ee
arkaysaan sida saacadda wax la midka saameyn bay leeyihiin. Marka ku baraarug guryahan wada stresska hadda ku batay, fikirku ku batay, markay saacadahan, markay waxyaalahan, markaan waxyaalahan waxay u taagan yihiin, waxay ka turjumayaan, la fahmin ayay ku bateen. Laakiin bulshadeeni hore markay arrimahan ku yaraayeen, isi baa waxa ay roo iska fududayaan, oo nolosha habi baa iska hayo, basiid baa iska hayo, nolosha waa lagu faraxsanayaa, alxamdulillah. Haddana dadka ayagu Ilaahay adduunka u furay oo aqoonta u furay, bay kadeed iyo ciriiri iyo lakad ku wada jiraan. Subxaanaka ya Rabbi, aad iyo aad baa umahadsantahay. Allah idin xafido, tawfiiqdana hana waafajiya dhammaanteen. Intaasaan rabay inaan la wadaago ka macluuma ahaana oo rasmi oo liis ogaadaysa darteed baan idinkula wadaagayaa nafteena iyo tiinaba saan ugu tabaqno insha allahu tacala. Muuqaalkan aan kasoo samayn doonaa saacadaha guryaha lagu dhejiyo, darbiyada waaweyn, darbiyada lagu dhejiyo saacadaha waaweyn ee guryaha iyo qolalka lagu dhejiyo, ayagana saameyn imisa ay qolka iyo qoyskiisa kusoo celin karaan, iyadana muuqaal soo socdaan ku wada wadaagi doonaa. Halkan ayaynu mar walba ka wada soconaynaa. Bahdeena barakaysano meel aad ku sugantiin. Rabbigaa idin xafido dhammaanteen, horay u socdaa. Jazakum allahu khayraa.